waxyaabaha soonka naga jibin kara waxaa ka mid ah inaan si kas ah wax u cunno ama aan u cabno annagoon ilaawsanayn. Qofka ilaawa markuu xasuusta ama la xasuusiyo iska tufaa, laakiin qofka haddii si kas ah oo u cuno raashin ama biyo u cabo, soonkii wuu ka jabaa. Wuxuuna khilaafay amarka Ilaahay, وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر. انتي نلا أمر إنا وحعنا وحعبنا أو أهيد هبينك أي خلاف قفك ما لنتي صانك للربيء سوحعن أم سوحعب أي قفك وحعنا إساق كسع عنا قفك سي رمضانك أم صانك وكجبع أبو كبرى أو صان أمجر سيدوك لقفك هديء سيجار عبو isagoo sooman, qofkaasina soonka uu ka jabaa. Waxyaabaha kale soonka jibinaya waxaa ka mid ah labada qof ee isqaba inay isu tagaan, iyadana waxyaabaha soonka jibiya, kadibna ku waajibinaya qofka ficilkaasi sameeyey kafaaro gud ayaa ku waajib ah, inuu adoon xoreeyo ama qofkaasi inuu 2 bil soomo amaba inuu 6 miskiin quudiyo ayaa laga rabaa. Waxyaabaha soonka jibinaya waxaa ka mid ah haddii gabadha ku dhaco xayad ama dhiigga caadada amaba dhiigga dhalmada, labadaasiba qofka dumarka ah soonka waa ay ka jibiyaan.